adduunyadan sharkii farabatay khayrka laga sameeyay santa geesa adduunyadan dabkii olol ku shaaxay sheydaan maroolida dunidan doofil shabakeeyay adduunyadan abaaruhu sideen ay sidadu taalo sharka dunida yaaliya dhibkan way sabahayaan halkan sheeganaynaa dhulkii balaan ka sheekeeyo darag noolihii uma shabaco oo waxba sidee shimbiruhu midhaha kama cunaan geedo saaximane galowguna ciduu shalay dhigu weliba sawlayne biciidkii sansada weyn lahaa sheeqday baridiiye kaymaha ugaa dhisisleed kuma dhex sawiraane sidadiiyo colaadaha jiray shalay ka yaaceene shacabkuna dhibaatuu qabaa oo waxba sidee sawo iyo balaayaa ka timid meesha siyo buure dabadeen sar iyo gaalnimo ay nagu shuqeeyeen sabaab noo kacaayaa wixii lagu shabaaxayay gabdhihii sarfoonaa wuxuu nacab ku shaasheeyey shacabkuna dagaali waxay holac sidaayeenba safka wixii rasaas loo dhigo lagu shihiidaayay nacabkiisii laabiya fadhiyey seeda gurigeenna dib in looga sameeyaa rabnoo laga shaxeeyaaye shariif toosan yaa mooday oo shaambad kala saaray wayaanaha sharkiga gaalnimada looga kala seexay shaqo yaa u raadsanahay oo shaambalnimo doontay ciiddeenna sharafta leh ee nacab ku shaasheeyey shiseeyaha qabsaday baan lahayn aad ka samisaane shirkad yaa u meeldayahay oo shacabka aafeeyey xaqee nin la sheegtaan lahayn shaaca soo dhigay silimada waryaha qaatay oo sharaftii iibgeeyey shaar culimayaa soo xidho shabaga noo daasay kutubta iyo sharciga yaa gatoo kala shaxaadaaya siday aayaduhu sheegayeen shalay bayaa leexsay saaliqe tigreeyaa noqdo sheekh wejiga moodno.